xukuumadda Somaliland ayaa maanta golaha wakiilada Somaliland u gudbisay laba xeer wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyay labadaasi xeer oo kala ah xeerka maareynta maaliyadda iyo xeerka dakhliga guud ee Somaliland wax ka bedel iyo kaabis ku sameysay xukuumadda Somaliland kalfadhigan oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay waxayna la joogaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Ali Shire agaasimaha guud iyo tiimkiisii kala shaqeynayay arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda waxaynu halkan ku haynaa oo leenagu soo gudbiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland noogu soo gudbiyay wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyay laba xeer oo ah xeerka maareynta maaliyadda iyo xeerka dakhliga labada xeer waxaan jecelahay marka koowaad in loo qaybiyo mudanayaasha oo ay u dhiibaan mudana walba ay siiyaan labadii nuqul ka mid ah labada xeer ay siiyaan hadii la haydmo intaasi kadibna xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid ayaa u akhriyay wareegtada uu madaxweynaha Somaliland ku soo gudbiyay labadan xeer ee wax ka bedelka iyo kaabista lagu sameeyay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ogeysiin wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ujeedo wax ka bedel iyo kaabis xeerar mudana gudoomiye waxaan si sharaf iyo maamuus leh kugu soo gudbinayaa wax ka bedelka iyo kaabista labada xeer ee kala ah xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75 26 iyo xeerka dakhliga xeer lambar 72 26 ee halkan ku lifaaqan سيادة العديد مدة القدومية وحرجينيا إن قلها وكيلادو كجودن دونه واجبات كودة السورية وحكبدل ك يكابست حيركن الله مهله مدة موسى بيحي عبدي مدحوينها جمهورية Somaliland رئيس وزيرك وزارة هرمانتها مالية Somaliland دكتور سعد علي الشري ويسقو هري مد قلها وكيلادو Somaliland يور بحفة فاسن كبحيي labadan xeer ee wax ka bedelka iyo kaabista ay ku sameysay xukuumadda Somaliland gaar ahaan wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Saad Ali Shire wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo warbixin golaha ka siiyay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa labada xeer ee wax ka bedelkooda aanu soconaa waxa weeye labada xeer ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka xeer lambar 75 2016 iyo xeerka dakhliga guud xeer lambar 27 2016 marka labada shanta xeer labada xeer baan u soconaa wax ka bedelkooda iyo ansixintooda iyo sixidooda hadii marka aan soo gunaanado wax ka bedelkan iyo sixidda labada xeer waxay xoojinayaan isla xisaabtanka كفنانته يدع فرنانته مامولكا مالية الدولة وحان نكوك الصون هاي انقلوه وانسحين دونه سوچي دي مداس وحي فاهنا اللو بعضو ان شاء الله مركزو اخردان ديار بانو يدين لنا وما هدسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حمزة خضر محمد تلفزيون كعالمي قبني متيفي هرقيساء